شركة دياتيركا قاديد كانو عيدي سكلد واني صبالي لان وقصب ايا وحا شركة دو مركي ووري ساكن تاي اديق عصريا او كدوان اديقيد يهوري شركة دو اي بيحيني جرتي يصيدو كلاقي ما ديميس بالارنا وشركة دو ايو سامي سامي عامي شودا ماريها قودة شركة داسي مقتهر عبد الرمضان ايا بلشدا يم عامي شوغو بشاري اديقيدا عصوبة شركة دو اي كان تاي قيمة ديميس تن بالارنا شركة دو اي سامي ساي isagoo arimaas ka hadlay waxa kamid ah hadaladiisi waxa soo kordhinay maanta adeegyo cusub haddana shirkadda Somaliland National Workshop adeegyo hore u sii jiray oo gobolka jiray baa rudaysi cusboona sidana gobolku aad ugu baahnaa ayaa soo kordhinay waa qaybti mechanicalka adeegan mechanicalku runtii waa adeeg dhinacyo badan taabanaya marka aad eegto aan soo kordhinay anagu waxaanu qaanay markii hore gaadiidka raaxada in runtii mechanicalku ka shaqeeyo iyo runtii gaadiidka waaweyn ee xeefiga guumintiga ee waaweyn waaweyn maanta waxaan soo kordhinay adeegan waa multi mechanical weyn oo mechanic fara badan oo isku jira gaadiidka raaxada waa laga shaqeynayaa adeeggeeda waa lagu shaqeynayaa sidoo kale gaadiidkan loo yaqaano cagafyada aynu soo kordhinay gaadiidka cagafyadu waa waxyaabaha runtii aan gobolku aad ugu baahnaa haddii ay noqoto mechanical surface-ka cagafyada marka laba system bay leeyihiin systemkan hydraulica iyo systemkan mechanicalka labadaba wax weeye waanu haynaa runtii adeeggeeda soo kordhinay adeeggan loo yaqaano mechanicalka marka wuu garanayaa oo war soo xulnay qofkii saxda ahaa soo rag war karaynay oo war soo qaadanay selection fiican marka soo samaynay oo wuxuu garanayaa cagafyada haday noqoto kuwa graderada bultusarada xafaaradaha jcb-yada sheewalada dhammaan cagafyada iyo riigaga iyo washashka wishka waaweyn markay fadhiistaan ama system hydraulicood ha fadhiisto ama system mechanicalkood ha fadhiiste uu ku garanaya sidoo kale mechanicalkan wuxuu runtii kaga duwan mechanicalka hore wuxuu garanaya sidoo kale mashiinada loo dhaado parkinska ama mashiinada waaweyn ee runtii biyaha soo saara biyaha osiska dhulkudiisa ku jira soo saara imanka uu garanayaan oo uu garanaya nashqadiisii wixiisii wixiiba uu wataa iyo aqoonteediiba marka mashiinada bakinadana uu garanayo uu kicinayo marka mechanicani waa mechanic ka duwan mechanicnidii hore waa mechanic garanaya dhammaan waxyaabahaas oo dhan adeegyadaas oo dhan garanaya oo isku koobsaday inuu multi mechanical noqdo oo uu runtii ummaddan ugu adeegno ilaa imaka way sax waanu ka shaqeynay agafyo qorbadan baanu ka shaqeynay riyag badan baanu ka shaqeynay wishash baanu ka shaqeynay oo fara badanna loo keenay iyo baabuurta yar raaxda sidan kuruusarada baabuurta yar kale raaxda ishraay ku leeyihiin kuwaan waanu shaqeynaa waanu adeegyadoodii marka Somaliland National Workshop wax ku taqaanin markii hore tusoosin iyo midka bedelisa qura iyo kareynta cagafyada marka adeegani waa adeeg aad u muhiim ah oo runtii aad u muuqanaa marka aad baan runtii anagoo cagafyada kareydeena ayaa haddana waxaanu haynaa mechanicalkiisii marka cagafta fadhiisato iyo site-ka joogto site-ka ka shaqeynaysa markay fadhiisato dee wax lama baahan yahay mechanical bartiisi ku tegi lahaa ka shaqeyn lahaa marka waanu haynaa marka waxyaabaan ka duwanahay mechanicalada kale kow anagu waxaan ugu tagnaa sayadadka ay ka xumaadaan haddii imaka cagaf ku xumaato buu hoodle hatay ku xumaato lasaanood hatay ku xumaato cerigaabo hatay ku xumaato borama arkaysa berbera meesha kasta ku xumaato cagaftu waa qof aanu tagnaa halkeedaan ugu tagnaa halkooda loogu soo shaqeeyaa shirkadda Somaliland Workshop ayaa ka mid ah shirkadaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay shirkaddan oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Abro ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadatay dib u habaynta gaadiidka noocyadiisa kala duwan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan Cumar Somali News TV magaalada Burco